سومالي لان ايا بلان قادين اي سيديد يو تبان كمي كحسي دون تو مغالا دا لاس عان ودي حارون تا قبل قصول قده هيد وحا ان تاسي دير ساند عصري ياها اولو دياري اي مالين تاسين عيدان كقلب كسيدة اي جموريا دا سومالي لانو او ديسا كسو بندقو تاسي او انجييغا سومالي دا اولين سومالي لان نسيدا الى وريديا دو شيغا يان اي امن كاون لسو ديكتي هدابا صورتا قلما تاهي ان وقت حادر كا كان لغا حسو سيديد يو تبان كمي مغالا دا لاس عان ودي حارون تا قبل قصول قده هيد جان سيادا بنانا داي اي اي سومالي لان عرق تاسي محييهين وربيحين تيننها اي اي نكو قدو بينينا شان يو تبان سان لدودو اي سومالي لان قعان تاكو هيسي قبل قصول اي اي سي مغ اي ميسان للوغا حساي اي مالين تا قاران نه اي سيديد يو تبان كمي هسي يشي أفر تي بلو دي اوغودن بيسي ايا هالكان وحا كتاك ناقل الاسي سياسادين او اي بودلان دمدا كرري حيسو إذا مدى قلب كسيدا اي كموريا دا سومالي لان ايا نقو دهان بقبل كان قعان تاكو هيا هسي يشي وحا فريسي مكولة قيبا كان مدى مقالة دا لاس عانود إذا مو إسباهي سياه او وقتيغا كان اي كسو هرين كوي ديگان كوم iyadoo ay sidaa tahay ayaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dabaaldegay duleedka magaalada Laascaan oo fariisinka hadalhaynta badan ee goocade sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay iyadoo ay halka ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliland tanina waxa ay suurtagal ka dhigaysaa in magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool laga xusi doono 18 May oo noqonaysa Soomaaliland markii ay dib ula soo noqotay madaxbanaanideeda 30 sanadood oo ay Soomaaliya midow la ahayd 1990kii waxana ka soo wareegay waqtigaasi 2-3 sanadood oo ay Soomaaliland ku naaloonaysay nabadgelyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn jaansiyo isa soo riixaya ayaana waqtiga kan u muuqda xukuumadda Soomaaliland oo ay koob ka yihiin dhaqaale yaraanta soo food saartay xulufada bariga Sool iyo sida oo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo waqtigan xaadirka ah halkaas iskaga buleelay maamulkan oo ku hawlanaa in muddo aba inuu gobolkaasi gacantiisa galo ayaa waxa uu iminka ku mashquulaya siyaasadda gudihiisa waxana isaga laftiisa soo food saartay dhaqaale la'aan oo ciidamadiisa qaar ka mid ah ayaa mushahar la'aan ahaa in muddo Soomaaliland ayaana si weyn isugu diyaarinaysa xuska 18 May kaasi oo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo bandhigi doonaan awooddooda. Sanad casri ah ayaa lagu qalabeynayaa sida ay wareediyadu sheegayaan taasi oo angayiga Soomaalida oo Soomaaliland aanay hore u haysan. Balse waxaa loogu talagalay in maalintaasi qaran ay ku muujiyaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xuduudda ay leeyihiin. taasi oo ay ku ilaalinayaan midnimada iyo wada jirka dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana guud ahaan bagayiga Soomaaliland isu diyaarinaya xuska maalinta qaran ee 18 May taasi oo ay qayb muhiim ah ka noqon doonto magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool inuu ka qabsoomo qaybihi ugu badnaa ee ciidamada huwanta ah ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka baxay difaaciyada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyadoo ay soo food saartay dhaqaale xumo baan ayaa waxa ay goosteen wadooyinka soo gala magaalada Garoowe iyo Galkacyo madaxweyne Daniyo Marti gelinaya xaalad siyaasadeed oo cakaran ayaa waxa si jees jees la uga hadlay raisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Janis intee leeg ayaa ugu jira ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka baxaan ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya dhammaan furimaha gobolka Sool dhaqaale xumada soo food saartay huwanta bariga Sool ayaa ah mid awooddoodii kala dhantaashay warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi daruuro siyaasadeed oo cakiran ayaa ka horay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay ku hawlanaa inuu kala dhantaalo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Dani ayaa waxa uu cagta saaray wada rafa oo mugdi iyo madmadow badani uu ku hareereysan yahay ciidamadii ku sugnaa difaaciyada gobolka Sool ayaana ka baxay oo waqtigan xaadirka ah waxa ay goosteen wadooyinka soo gala magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Galkacyo dawladda federaalka ah ee Muqdisho ayaana waxa ay ka walaacsan tahay halka ay salka dhigayso mustaqbalka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kaasi oo waqtigan xaadirka ah ku safraaya wada caqabada badan waxana si weyn looga raacay qayb ka noqoshada xisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool taasi oo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdullaahi Dani uu doonayay inuu muddada ku kororsado
دينا عكالي مدحوين كوحيجينكا او ديغا مداسي كو ابتر صدا ايا اساقونا دونا يي ان قبل كاسي غعان تمام القبليت كبدلانو قلو قبسشادا قبل كاسولو مركي هوري وفدودا تاي ايا كوبالارا تاي وحانا مامل كاسي صوفوت ساري دقالي لانبان مدحوين الداني او كولولينا ايا قيبا كميدا ديغا مدى مامل قبليت كبدلان ايا حيصادا سياسة ديدي او لغاها كولاتشيرو ايا وحس لاحين رئيس الوزراء ودن كصومالي حمسة عبد البرينا وحوشة جاي إن بدلان أي تاريخ مدو كجليس ودن كصومالي هدي أي صارنا توضد أي حد هايصو. مستر بري أي وحو أنت هسيكود راي إن حالة مقالة الله سعان وضي حرمت قبل كصول أي سومالي لان أطاله أو بدلان آني وح دورك لهين. إساقو أدور حلاياها أيا وحا أوشيغي إن شعب كرهير بدلان أيهين دادويناكسان هسي يشي وقتغان وما ملقاسي أباهن يحي بدبادو دينا عكالانا جانسيا دهابياها أيا هالقاسي أغاسو بحاي كموريا دا سومالي لان وحانا كوكا إذا مدى ما ملقوبوليت كبدلان أو دقالي لان تا أبنييي فريسي مدى قبل كصول يسوه ديمها سومالي لان waxa kale oo Soomaaliland faa'iido weyn ugu jirtaa xiisadda siyaasadeed ee Cakiran ee ay Puntland lugaha la gashay oo keenaysa inay joojiso khalkhalkii siyaasadeysnaa ee ay ka waday bariga Soomaaliland kaasi oo ay iyadu ula tumo waahay wadadan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu qaadayna waxa mara cid kasta oo ka soo horjeesata calanka tawxiid kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qorshee halisku waa jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimada dhulahaaneed ayaa ka socda magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankii jigjiga ka dhacay iyo shirka ku soo gabagabeeyay dhawaan uu magaalada Dhagaxdheer maxay isaga eeg yihiin. Maxaynu ka ogaan karnaa qorshaha lagu mataaneynayo magaalada Laascaan oo ee xarunta gobolka Sool oo saddexdi bilood ee ugu dambeysay nabadgelyada ka caaganayd. iyo magaalada Buurame oo ah xarunta aqoonta iyo horumarka ah ee guud ahaan bagayga Soomaalida sidoo kale waxa la ogaaday dadka kacdoonka ka sameeynaaya gudaha magaalada tani inay ahaayeen dadkii u dhashay ee meelo kale laga soo daabulay kulan siyaasadeed oo ka dhan ahaa jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii ay ka qayb gali waayeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku duco isu bedelay ayaa qayb ka ah warbixinteena waxaan aynu si toos ah ugu aqbaareynaa cid ka dambaysa kacdoonka magaalada Buurame iyo ujeedada laga leeyahay waana qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ahaayay raadraac ugaas Cabdi Rashiid ugaas Roble ayaa dhawaan waxa uu qaban qaabiyay shir siyaasadeed ka dhacaya magaalada Dhagaxdheer kaasi oo uu ku ballamiyay dhammaanba madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland abaabulka magaalada Hargeysa iyo sidoo oo kale deegaamada kale ee Soomaaliland ayaa waxa ku qaybsanaa xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanka ayaa ugaaska kula soo kulmay magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida iyadoo la soo wada qorsheeyay. Sidii loo manjaxaabin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan dadka reer Awdal. siyaasiyiin kale iyo madax dhaqameed aan saameyn sida u sii buuran ku lahayn deegaanka ayaana qayb ka ahaa waxana kowka Axmed Muumin Seedo ay dhawaan uu ku sameeyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xilka Qaadis isaga oo intaasii kadibna ku biiray mucaaradka fog sida oo kalena ugaaska kulamo kula soo yeeshay isaguna magaalada Jigjiga dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo u noqday xarun cid kasta oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimadeeda ayaa waxa uu dhiri gelinayay dhammaan shirarkaasi ka dhacayay deegaamadiisa ee siyaasadeysna. Ulatumayaashii ka soo horjeeday jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay isku afkarteen inay shir dhaqameysan hase yeeshee siyaasad looga arrinsanayo sameeyaan. Kaasi oo loogu magacdaray ducada Sheikh Samaroon oo ku aasan gobolka Sanaag sidoo kale dadka deegaamada gobolka Awdal deegaana aanay ku wada abtirsan. iyadoo ay sidaa tahay ayaa ugaasku uu guud ahaan beelaha halkan deggan u yahay duub dhaqan iyo beelaha Soomaaliland hase yeeshee waxa uu ka talinayay arrin Soomaaliland hadimo ku ah kaasi oo aan u suurto gelin shirkii uu ilaamiyay waxa ka soo qayb gali waayay siyaasiyiinta waxgaradka culimada iyo madax dhaqameedka deegaankaasi oo ku gacan sayday waxana ay u arkeen wax isaga u aftuuban oo uu qorshe gaar ah leeyahay inuu yahay xildhibaan Maxamed Abiib liyeyaal shirkaasi ayaa xataa aan ka qayb gelin markii dambena waxa loogu magacdaray ducadii Sheikh Samaroon. Qorshahaasi markuu suurto geli waayay oo midho dhalkiisii la arkay sida oo kalena midnimada dadka reer Awdalna dhinac kale laga eegay ayaa waxa la go'aansaday.
in lagu soo daabulo gobolkaasi dad aan deganayn kuwaasi oo ka horiya qalalaase horle kaasi oo aan kala reebasho iyo wax la xajala ah ka muuqan oo hantida la dhacayo oo shirkadaha iyo guriyaha la burburinayo tanina waxay ku cadeynaysaa dadka talaabooyinka qaadaya in aanay deegaankan ka soo jeedin hase yeeshee ay yihiin dad yimi sidoo oo kale waxa lagu arkay calaamadii magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo laga lulayay kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda magac loo bixin qorshahanna waxa si rasmi ah uga dambeeya xulufada iyo siyaasiyiinta bariga sool kuwaasi oo doonaya in ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland culayska badan ku haya laga soo kala qaado marka gobolkani uu noqdo isaguna goob nabadgelyada ka caagan waxana ay kaashanayaan ugaaska deegaamadaasi oo aan soo geli karin gudaha Soomaaliland iyo sida oo kale dad qurba jooga oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo midnimada dhul ahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ku talagalkoodii wax badan ayaa iska bedelay sidii ay doonayeenna waxba uma dhicin iyagoo ku qarash gareeyay dhaqaalihii ugu badnaa in uu gobolkani noqdo goob nabadgelyada ka caagan sida magaalada Laascaan oo kale reer awdal ayaa ah dadkii Soomaaliland samaystay calankeeda gardaadiyay kuwaasi oo aan waqtigan xaadirka ah cabsi looga qabin inay ku soo hoos noqdaan hase yeeshee waxa ku jira gacmo aanay ogeyn oo ka faa'iideysanaya xiisadda waqtigan xaadirka ah ka taagan halka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed